ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo maanta ka furmay caasimadda magaalada muqdisho shirka ayaa waxaa looga arrinsanayaa dhaqangelinta heshiisyadii laga soo saaray hannaanka doorashooyinka diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka iyo xaqiijinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka furitaanka shirka waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada galmudug mudane axmed kaariye qoorqoor madaxweynaha puntland mudane saciid cabdilaahi dani iyo sidoo kale tole madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed midoobe iyo madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis xasan lafta gareen iyo madaxweynaha hirshabeelle mudane cali cabdilaahi xuseen guulaawe iyo guddoomiyaha gobolka banaadir mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa waxa ku beeriyey madaxda dowlad goboleeyada aan dhammaystiray hannaanka doorashooyinka aqalka sare inay dardar geliyaan hirgelinta doorashooyinka aqalka sare si looga baaqso dibadhac kale loona finiyo jadwalka doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa maanta si rasmi ah hangarka afisiyoona uga furmay shirkii golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed kaasoo shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda maxamed xuseen roble. Waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam madaxweynaha hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen cali guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaariye qoorqoor waxaa sidoo kale isna kulanka ka qayb galay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamed maxamuud cumar filish dhammaan shirkaas waxa uu socon doonaa maalmaha soo socda si rasmi ayaana maanta uu u furmay waxaa maanta laga wada hadlayay ajendayaasha shirka maalmaha uu socon doono si weyn ayaana la isugu afgartay ajendayaasha shirka maalmaha uu socon doono runtii shirkan waxaa looga arrisan doonaa arrimaha shidii horey lagu socon lahaa dhammaystirka aqalka sare oo horey maaragtay dowlad goboleedyada ay usoo dhammaystireen qaarna ay dhiman yihiin sidoo kale iyo sidii loo raadin lahaa lacagaha aan weli la helin lagu qabanayo doorashada iman doonta ee aqalka hoose ee Soomaaliya runtii ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa uu ku ammaanay dowlad goboleedyada ilaa hadda soo dhammaystiray aqalka sare sida ay u ilaaliyeen qoondada haweenka isagoo sheegay in sidaas si lamida looga baahan yahay inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee 300% doorashada xasuusta xawaarka telefishinka madaxa banaan star hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.